maamulka jaamacadda Gabeley ayaa shaaciyay barnaamij cusub oo lagu tababarayo ardayda dhigata kulliyadda ICT-da oo lagu soo kordhiyay jaamacadda Timcad ee magaalada Gabeley. Barnaamijkaasi oo ah mid isugu jira waxbarasho iyo shaqo abuuris isla markaana ay maal gelinayso hay'adda Cornotras. Munaasabad lagu shaacinayo barnaamijkan oo lagu soo kordhiyay jaamacadda Gabeley gaar ahaan ardayda dhigata kulliyadda ICT-da oo ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda Gabeley ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabeley Mustafa Cabdi Ciise Shiine maamulka jaamacadda Gabeley ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale aad u tira badan ku hadlaya jaamacadda maamulkeega special qaybta ICT-ga waxaan soo dhaweynaynaa hay'adda Cornotras wakiilka Daanida sidoo kale Marwa Ayaan Cali Xuseen oo ah facilitatorka barnaamijkani inaan soo xidhiidhso sidaad ka warqabteen shalay toole shirki ka dhacay ambassador waxaa ku kulmay jaamacadaha dalka iyo hay'adda Cornotras barnaamijku wuxuu qasdigiisu yahay ardayda graduateska ah kuwa ku jira iyo cid kastoo danaynaysa inay bilaabaan barnaamij ICT ah in jaamacadda Timcad maanta ay ku dhawaaqayso iyadoo ay isdhinac taageen Cornotras iyo barasaabka gobolku in barnaamijka jaamacaddu ay ka bilaabayso ardayda lagu traingareynayo ardaydaasoo lagu traingareynayo si technicala qaybta ICT-ga trainingkaasi 6 bilood buu socon doonaa 6da bilood markuu socdo waxaa dhacaysa ardaygu deyn in lagu شبكة وررك جبيلة نيوز نتويك مجالة جبيلة.